يالينا إن حبض لو سوقات قفي عد هدي حبض لو سوقات حبض هذه كلام قاضنينا نين عبسنا كرامتشرو نين والبهو إن كستو الله باغو الله شيء برواقو دد بيميلي بوكتا دد بيميلي بوكتا waxay leeyahay qabiil ka xog weyn ma jiro runtaan idin sheegayna qoliyaha garow fadhiyo beelaha cali Salebaan oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa cod dheer ku sheegay inaan gorgortan laga gelin doorashada qof iyo cod garab istaagna u muujiyeen dhameystirka dimuqraadiyadda kulankan waxa ka soo qayb galay cuqaasha nabadoonnada siyaasiyiinta aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo haweenka iyo dhalinyarta beesha Cali Salebaan hadaba waa kuwan beeshan iyagoo ka hadlaya kulanka ay ku taageerayaan hanaanka doorashada qof iyo cod waxaan rajeynayaa runtii odayaashii iyo akhyaartii kala duwaneed ayaa runtii barnaamijka aynu isugu nimi si qoto dheer uga hadlay barnaamijka aynu isugu nimi waxa weeye horey baynu u taageernay doorashada oo waxaynu taageernay xilligii diiwaangelinta ee bishii January 25 May baynu doorashada si ballaaran uga qayb qaadanay hadii aynu joogi lahayn gobolada Puntland oo dhan caawa waxaan filayaa waxaynu isugu nimi inaynu taageerno oo cadeeyno inaynu taageersanahay dhameystirka dimuqraadiyadda Puntland oo inta harti la dhameystiro oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baarlamaankii shakhsiyaadka ama odayaashu soo dooran jireen shacabka loo celiyo oo la doorto waxaan filayaa warkeenu caawa wuxuu ku dhan yahay doorashadii aynu soo galay dhamaystirkeedii baynu u taagannahay gorgortonna ma gali karto dimuqraadiyadda Puntland warkeenu intaas ku dhan yahay runtii haddaan wax yar dib ugu noqdo barnaamijkan nidaamka xisaabta badan wuxuu ahaa himilo 25 sano dadka reer Puntland ay sugayeen waxaan xasuustaa anigu doorashadii Puntland Cabdullaahi Yuusuf doorashadiisii kadib madaxweyne kasta wuxuu ku kaambeen gareyn jiray Puntland waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod Allah u naxariistay Cadda Muuse kadibna waxa raaci jiray qodob kale oo ah laascaanood baan xoreynayaa waxaan rajeynayaa caawa oo bishu ay tahay 16 bishii 11aad laascaanoodna way ka madax bannaan tahay Soomaaliland oo dadkeedii baa jooga dadka reer Puntlandna waxay isku raacsan yihiin inay u diyaar garoobaan qof iyo cod soo saamaha marka waxaan leenahay runtii guusha la gaaray inaana dib looga noqon in la xaqiijiyo